wanaagsan kusoo dhawaada xogaa caalamka ee kusoo gudbinno dal kasta 40 tan ee dhacyada badan ka kooban waxaan kusoo gudbin doonaa falqeynta isbarbardhigga ugu dambeeyay ee wadanka military ee Iran iyo Israel yaasi xoog badan Iran iyo Saudi uga sareysa iyo inta kale sheekadan oo soo bandhig doonta wax kasta oo sir ah oo awooda oo haysta Israel iyo sidoo kale Iran laga bilaabo awooda badda awooda hawada awooda dhulka awooda dagaalka internetka masafada u dhaxaysa gantaaladooda iyo dhaqdhaqaaqa qarsoodiga ee nuclearka u diyaar garooba iyadoo suurtagal ay tahay in Israel ay bilowdo duqeyn ka dhan xarumaha istaraatiijiga ee nuclearka ka dhanka Iran falqaynta ugu dambeysay oo ay daabacday jarada ermaha dibadda Mareykanka wareegyada istaraatiijiyadda ee adduunka ayaa bilaabay inay isku dhajiyaan xaaladda dagaalka iyo inay isbarbardhigaan awoodda iyo xajmiga hubka iyo xajmiga weerarada ee gantaalada dalbada quwadood ee loo arko kuwa ku caansan ee gobolka bariga dhexe tilmaamayaasha guud awoodda militariga ee Israel iyo sidoo kale Iran shaxdana iyo muujinaysa qaar ka mid ah tilmaamayaasha guud sareynta cad ee Iran ee dhinaca awoodda aadanaha iyo juqraafiga ee ka dhanka Israel halka Israel ay ku fiican tahay miisaaniyadda difaaca iyo mugga qarashka ee hubka ku baxa haddana marka loo eego dhinaca dhaqaalaha khayraadka dabiiciga iyo hantida qaranka Iran ee hoggaanka u haysa oo ka sareysa marka loo eego Israel tiran waxay haysataa kaararka cadaadiska istaraatiijiyadeed iyadoo ugu caan tahay hantideed ay haysato iyo baahida degdeg ee caalamiga ah ee sii kordhaysa ee loo qabo khayraadka dabiiciga taasoo keentay in waddamo badan ay raadiyaan in si hoose Iran xidhiidh ula sameeyaan oo ay dhinac maraan cunuqbateynada lagu soo rogay maadaama si weyn ay ugu baahan yihiin tamarta ee Iran dhinaca garoomada diyaarada oo loo qadariyo in doorka ugu weyn ay ka ciyaari karaan taageerada ee hubka iyo sidoo kale dadaalka ee dagaalka dheer Iran waxay leedahay in ka badan 319 garoon halka Israel ay leedahay 42 garoon oo kaliya sida ay sheegtay jarayada arrimaha dibadda Mareykanka ee Foreign Policy haddii uu dheeraado dagaal dhexmara Israel iyo sidoo kale Iran Iran ayaa ku liqi doonta Israel marka loo eego tirada ciidamada taasoo ka dhigan in dadka ciidamada ku biiri kara Iran ay xitaa ka badan yihiin 10 jibaar guud ahaan marka la isku daro dadka ee Israel ku nool taas oo in xasuusinaysa heesa filanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee xasan aada samatar taas oo ahayd 200 yuhuud iyo rag baabiirinaya oo baarka u fadhiya barqo laguma gaadheen dhinaca wadda ciidamada ee Iran iyo sidoo kale Israel sida laga soo xigtay mareegta ee Global Fire Israel waxay ku raaxaysanaysaa tir ahaan iyo tay ahaanba xagga awoodda ee hawada marka la barbar dhigo ciidamada ciirka Iran iyo diyaaradahooda kuwaas oo la ildaran dayactir la'aan iyo casriyeyn la'aan natiijada cunuqbateynta caalamiga ee lagu soo rogay barnaamijkeeda nukliyeerka awgii dhinaca kale barnaamijka hubka ee Israel iyo safka hore kaga jira walaaca maamulada Mareykanka isdaba jooga sidoo kale wadamada ee Yurub iyo rag galbeedka ayaa daneynaya inay kobciyaan awooddan ee Israel ee uga sarreyn karto gudaha kale ee gobolka iyadoo Iran ay ku tirsan tahay wax soo saarka awooddeed ee gudaha Israel waxay ku tirsan tahay taageerada militariga ee xulfada rag galbeedka waqti ka waqti ciidamada ciirka Israel waxaa la siiyaa diyaarada ugu dambeeyay ee dagaalka dunida iyo gantaalada ugu saxsan uguna gumaadka badan marka ugu horeysa awoodda xoogga dhulka u dhaxaysa Israel iyo sidoo kale Iran inkasta oo suurtagalnimada dagaal dhulka oo dhexmara uu yahay mid aad u xaddidan oo ka dhalatay deegaanka iyo xuduudlaanta Israel iyo sidoo kale Iran inkastoo ay ku kala dugan yihiin dhulka labada ciidan marka loo eego gaadiidka gaashaaman ee dhulka iyo madaaficda noocyada kala duwan Iran waxay si weyn uga sareysaa Israel marka loo eego madaaficda gantaalada la jiido ee dhulka iyadoo leedahay in ka badan 2000 halka Israel ay leedahay qiyaastii 300 Iran ayaa sidoo kale si weyn uga sareysa Israel marka loo eego gantaalada ee dhulka laga rido iyadoo leedahay in ka badan 775 halka Israel ay leedahay 150 qodobka ugu muhiimsan ee laga maarmi karin dagaal kasta oo dhexmara Iran iyo sidoo kale Israel oo la xidhiidha wada gantaalada Iran ayaa ku hoggaaminaysa marka loo eego tirada badan ee gantaalada halka Israel ay ku hoggaaminayso marka loo eego dhinaca tayada iyo masaafada ay gaari karaan dhanka awoodda gantaalada tartanka ee u dhexeeya ayaa u muuqda mid aad u adag iyadoo Iran ay doonayso inay horumariso habkeeda gantaalada noocyada kala duwan Israel waxay doonaysaa inay horumariso awooddeeda gantaalada haddii ay ahaan lahayd dhinaca fogaanta awoodda burburinta iyo saxsanaanta weerarada bartilmaameedyada gantaalada ridada dheer ee dalka Iran waxaa ku jira noocyo kala duwan oo u dhexeeya masaafada ilaa iyo 1500 km
إلى يلبكون يشم بغلق كيلومتر وعن قادي كران مضحية قرحة وعلي سقاط أدوح يشم بغل إلى يلبكون أو كيلوغرام كنتالا ردد دار أي إيران حقومي بسنشن دان كنتال أو كلا قدر خرم شهار أنشورة إماد يسيدوك لكنتالا دا سيجيل تنعيه كنتالا دا ردد دا إيران حقود حيان إلى يكنتالا دا قارة بغل إلى باتا كيلومتر إلى يكون يستاد بغلو كيلومتر وعن غورة يشن دا كنتال أو كلا شهاب تري شهاب تو سيا تري حاج قسام يو فتاح بين عيه كنتالا دا ردد قابن إيران حاكم دا كنتالا دا قارة إلى يشن بغلو كيلومتر شن دا كنتالا اقو ميمسن وعا كنتالا دا نيكم دا فتاح بغلو طبعا زلزل كالف بيرشيا فجر يا شهاب ون إن عزرائيل أود ده جنتالد أيه قبل عبته إن اسمه سطح هو بكده جنتالد تن يكون يسقال بغل يقدن كي وعند قبل ده جنتالد تحنا إشارة كون كواس أي اسمه يده كاشان سان فرانسيسكا وعند قارن إلى يشم بغل كيلومتر نقل كهر مريض ده جنتالد إشارة كتو أيه كيم إسكاش كود حي عزرائيل يسده كلا الدولة دي كفر أفريقيا مذهب تكاركا طبيعي قد يكون يسقال بغل يتدبات مديدي يدو جنتالة دان بحدود اي قارين كون ايشن بغلو كيلومتر نوعكو عيقي اي جنتالة دا شاريكو اي هاكو اوغوها لست بدنا ما داما جنتالة دا شاريكو تري اي قاري كرام نسافك بدن شون يطمان كون او كيلومتر وحنا قارين دمان قاردا دون دا اوي كوشران لاتين اميركو يسيدو كلا بد او شيانا جنتالة شاريكو تري اي اسرائيل اي قادي كرام دا حيدا نقل ياركو اوود دا حبر بروسا اوود كنتو لح بغل ايو كنتو كميدا بمبويك لغو طوري هورشيما دين عدفاع هودا إسرائيل وحيلا دا يسد حرر أو كميدا النظام كدفاع قنتالا دا نظام كأيرو دوم إياه النظام كأو قابن وعنكور تيه كرام دا فيع دا إيه قنتالا دا ردادا قابن إيه كوة شوك هو سكو دوليا هير كالباد إيه قنتالا دا دفاع إسرائيل إياه النظام كديفيد ستيلين أو كور تيه كرام قنتالا دا ردادا قابن إيه كوة ردادا دحا مسافة إلا إيه بغلي ستيتن إيه لحميل هير كسدحاد إيه دفاع قنتالا دا إسرائيل ونظام كأيرو تو iyo nidaamka arrow 3 arrow 2 wuxuu gaartay kara madaxyada qarxa markay soo galaan jawiga ee hawada ee Israa'il halka gantaalada laga rido nidaamka difaaca ee Israa'il ee arrow 3 uu koortay kara inta gantaalada balaastigada ay soo kasoo bixin jawiga sare ee hawada dhinaca Iran nidaamka difaaca waxa ay saddex lakab iyada kugu hoosay uu yahay gantaalada yahsara ama torr wuxuuna bartilmaameedyada uga hortay kara ilaa 15 km لقد فسد حاد اي دفاع قندالادة اي ايران ونظام كخرديد اي مرساد كوازو قندالادة بلاستيكاد اغورتو اي كرا الى اي تدباطن اي شن كيلومتر كاد ابنو حاسوب حي لقب اي قندالادة ردادة اي ايران اي دفاع او برتمامي ديد اغورتو اي كرا الى اي بغل الى اي افر بغل او كيلومتر وعنا كمدا نظام كقندالادة اي ساسدح بغل او روش كو سميي مركل قدر النظام كارمان او بده ايران لقو سميي wadaha kale ee muhiimka ah dagaalka soo dhacay Iran iyo sidoo kale Israa'il uu saameyn doono waa wadaha dhinaca badda Iran waxay isku haysaa mid ka mid ah marmiyadeed caalamiga ah ee ugu muhiimsan kaas oo Amerika istaraatiijiga hormoos sidaas awgeed waxay aad u daneynaysaa inay horumariso awooddeeda badda si ay ugu ogolaato heerka ay ku maamulayso marmiyadka oo ay la wadaagto wadamada ay ka mid yihiin Cumaan iyo Imaaraadka Carabta waxayna sameysaa dabagal joogta ah iyada Mareykanka iyo Iran ay kula dagaalamayso faragelinta soo noqnoqota ee ciidanka badda Mareykanka si loo difaaco Mareykanka soo adeegsadaan wax kasta oo saliida iyo sidoo kale alaab Iran ay sidoo kale Israa'il ku liqi karta marka loo eego maraakiibta Quds-ka iyadoo gudaha agabka ee badda loo qadariyo inay yihiin maraakiibta Quds-ka kuwa doorka ugu weyn go'aamiya maadaama ay yihiin maraakiib dagaal oo ku jira badda gunteeda ayna adag tahay in la dagaalamo Iran waxay leedahay in ka badan 19 maraakiib oo gujisa oo noocyo kala duwan iyadoo Israa'il ay haysato 5 markab oo kali oo gujisa inkastoo marka la eego awooddooda hubka laga yaabo in maraakiibta gujiska Israa'il ay ka horumarsan yihiin nooca Iran xididka ciidanka badda ee Israa'il waxay dib ugu noqdaan ka hor inta aan la dhisin Israa'il lafteeda taageerada wadamada reer galbeedka ee ka heshay dhisidda ciidanka badda ee Yuhuuda iyadoo ka bilaabatay aasaaska maxadka ugu horeeyay ee tababarka ciidamada badda ee talyaaniga bartamihii 1903 markii uu horeysay oo yuhuud ay sameysteen markab dagaal oo lagu magacaabo Sarawan kaas oo ku xidhay xeebaha ee Falastiin 1900
iyo 37 ciidanka badda Israa'il ayaa qayb ka qaatay inta badan ee dagaalada Israa'il ku qaaday dalalka Carabta waxaana maanta si hufan oo waxtar leh ay uga qayb qaataan duulanka gardarada Israa'il ee ku haysa marka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan dhinaca badda marka laga yimaado weerarada dhulka iyo sidoo kale dagaalka ee dheer ee u dhaxay Iran iyo Israa'il ciidanka badda ayaa door wax gool ka ciyaari doona dadaalada ehelaca iyo iskormaad kasta oo dhaxmara iyada hagi doonaan maraakiibtoodu dhinaca badda gantaalada ridada dheer iyada Iran iyo Israa'il mid kasta awood ay u leeyihiin in maraakiibtooda oo ku sugan dhinaca badda ay door ka qaataan weerarada gantaalada ridada dheer ee ka dhanan Tel Aviv iyo sidoo kale Tehran iyo sidoo kale ilaalinta saadka iyo marinada ganacsiga ee badda inta lagu jiro dagaalka suurtagalka ah taageerada ee saadka iyo kaydinta hubka ma jiro isbarbar u dhexeeya labada ciidan marka loo eego taageerada saadka iyo nidaamka kaydinta tirooyinka ee la daabacay waxayna muujinayaan in Tehran ay ka sarreyso goobtani laakiin waa in la iska indha tirin taageerada buuxda ee Israa'il ay ka hesho Mareykanka iyo dalalka NATO isla marka dagaalku uu qarxo oo u dhexeeya Israa'il iyo wad kasta oo gobolka ah si kasta uu yar yahay xitaa dagaalka Gaza la'aanta taageerada Mareykanka iyo sidoo kale xulufadeeda Israa'il awood uma yeelateen in dagaalkan ay sii wado sanad gudihiisa waxaana suurtagal ah in hubkeed uu ku dhawaado dhammaan arrintan ayaa soo baxday markii Israa'il ay gardarada ku haysay marka Gaza taasoo maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta diyaaradaha qaada ee Mareykanka mas'uul ay ka ahaayeen in kumanaantan oo rasaasa saacad walba ay geeyeen Israa'il marka laga reebo kumanaan nooc oo sirdoona macluumaadka iyo sidoo kale taageerada saadka sidoo kale dhinaca siyaasadda taageerada diblomaasiyadda iyo qarinta dambiyada dagaalka iyo xusuuqa ay geysatay Israa'il iyadoo ay marag u yihiin inta badan wadamada dunida iyo maxkamadahooda caalamiga ah dhinaca dagaalada internetka in ka badan 20 sano dagaalka aamusan ee socday waan ka qadarsanayn dagaalada soo jireenka ahaa ee burburka kuwaas oo dagaalka elektroniga ah ama waxa loo yaqaan weerarada internetka oo u dhexeeyay Israa'il iyo Iran ayaa jira Israa'il ayaa bilowday dagaalka internetka 2002 marka astaamaha mashruuca nuclear-ka Iran ay bilaabeen inay cadeeyeen daraasiin barnaamijyo xaasidnimo ah oo fayrusa kuwaas oo saameeya bartilmaameedyada xasaasiga ah ee kombiyuutarada tamarta nuclear-ka shabakadaha biyaha iyo korontada iyo saldhigyada shidaalka weerarka ugu darnaa ayaa ahaa weerarka lagu qaaday xarunta nuclear-ka Iran ee nataasi bisha Juun ee 2020 kaasoo sababay in hagad uu geliyo barnaamijka ugu weyn ee tayinta uranium-ka waxaana si dadban u dhaliyay dab weyn oo ku dhuftay qaybta sare ee xarunta dhinaca Iran waxay aasaastay Iran Digital Space Army sanadkii 2005 ciidanka internetka iyo la horumariyay iyadoo miisaaniyadooda ay labanlaamatay dhowr jeer inta madaxweyne oo ahaa madaxweynihii hore ee Iran Rouhani Mareykanka Israa'il iyo marabadan ku eedeeyay ciidankani in dhowr weerar oo dhanka internetka ay ku qaadeen xarumaha muhiimka ee Israa'il waxaana ugu cansanaa weerarkii Iran ku beegsatay 2020 xarumaha hay'adda biyaha iyo fayadhowrka ee Israa'il shan isbitaal oo dowladeed iyo nidaamka kombiyuutarada dowladda hoose ee Israa'il xakamaynta xogta iyadoo weeraradan ay saameeyeen in ka badan 700,000 oo muwaadiniin Israa'iil ah ugu dambeynta awoodda nukliyeerka oo ay ku dagaalamayaan Iran iyo Israa'il iyadoo jiraan guuxa weyn ee caalamiga ee ku aadan barnaamijka nukliyeerka Iran waan hoos u dhicin in ka badan 20 sano ma jiraan wax caddaynaya in Iran ay ku socoto in si dhaqso leh ay u dhistay bombooyin nukliyeer si kastaa noqotay waxay sii kordhaysaa xanta wadamada reer galbeedka ee ku aadan in haddii ay doorato Iran ay awood u leedahay in toddobaadyo ay ku dhisto bombooyin nukliyeer Israa'il iyo maamulada Mareykanka ee kala dambeeyay ayaa buuqan u isticmaalaya cabsi si ay u geliyaan dalalka carabta ee dariska la ah Iran iyadoo ay u muujinayaan in Iran ay awood u leedahay inay dhisto bombooyin nukliyeer halka wadamada carabta laga leexiyay haysashada nukliyeerka Israa'il dhinaca hubka nukliyeerka Israa'il ayaa laga aamusay gudaha iyo caalamkaba marka loo eego qiyaasaha qaar ka mid ah ogolayaasha difaaca iyo ururada istaraatiijiyadda Israa'il waxay leedahay in ka badan 190 madax oo nukliyeera mahadsan waxaan filayaa in wax badan aad ka fahantay dhammaan dhinaca kasta farqiga awoodda u dhexeeya Iran iyo Israa'il oo gambaleelka dagaalkooda uu gariirayo malin kulantee.